jeebina bixeesa nimu ugu yimi iminkana shacabku u garaaca laabta anigu waxaan leeyahay madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi halbeegsiga ganacsadaha ganacsatada aderskada madaxweynaha lagu doortay ganacsatada inaad koriso inaad sii dayso inaad xor ka dhigto ayaa lagaaga baahnaa laakiin ninkii $10,000 haysta haddaa tiro saddexna anigaa leh toddobana adigaa leh caqli gal noqon mayso marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne axdi qarameedkii boorame 89kii 2011 waxaa lagu heshiiyey distoor qaran oo ummadda u dhexa intuba waxay kala xadaynayaan xaquuqda muwaadinka iyo dowladda kala xadaynayaan wixiiba ganacaad su gelis madaxweyneyaashii hore xilkoodu way ka soo baxeen madaxweyne ganacsiga inaad furtaabaan kuu doono laakiin inaad ku joogsato aad xidha intiigoobada bari ka shaqaynaysiiba maanta waxay noqotay nasiibay goobada heleen waxaa lagu ogeytay airbodkooda xidhaa waxaa waxaasa waxay labada shirkadood iyagu ay ahaayeen wakiilo ka ahaayeen labadiina maanta waxaa tid loo baahnaa laga qaado waxaad waliba doonaysaa shan sanoo dambe in lagu doorto waxaan umalaya adiga burcawaa isbarateene hadday kugu ordaynay aan kugu halgamaynay kugu guuraynaynay inaad cadaalad ka hadasho gobolka bari ee tog dheer waad ku joogsatay ganacsigu waa xor sidaanu kaa rabnay waa diiday bari waa tuurtay yeeli mayna waana ku diidnay waad mujid faarax galayd halkan waxaan doonayaa in rayiga ka dhiibto dhacday ka dhacday sabtidii dhaweyd madaxtooyada somaliland oo shirkii uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka ee muuse biixi cabdi iyo golihiisa wasiirada taasoo ahayd soo celintii ama waxa weeye waxa loo yaqaano labada shirkadood faray dubay iyo eer carabiya labadaa shirkadood ahaa laba shirkadood somaliland wax badan iyo geeska africa wax badan soo kordhin jiray sida aawadeed maalintii dhawada laga shiray rag fara badan oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaa ka mid ah raggii joojiyey ee diiday isaga iyo golihiisa wasiirada qayb ka mid a waanu ka xunnahay haddaan nahay dhammaan dhallinyarada gobollada bariga weliba jecel qaybta ganacsiga iyo waxa weeye horumarka fariin baanu halkan u maraynaynaa madaxweynaha qaranka madaxweyne gobolladii bariga aad bay u cabanayaan dhibaato badan baa haysata waxyaabihii dowladda iyo inkaariyaadkii dowladda way ka qatan yihiin dowladdaadu waxay ka dhisantahay hargeysa galbeedkeeda marka madaxweyne dalku madaxweyne kale male madaxwaanu dooranay waa adiga hawshii aanu kugu dooranayna waad gabtay ganacsigiina cuna aad iskaga duubtay gobolladii bariga cunaqabatayn baad saartay waxaa kaagama fadhino madaxweyne orta waxaanu ka raysannay intii aad madaxweyne ahayd xamar iyo wixii ka sheekan jiray laakiin halkan aad maanta wax marinayso haddaanad ka tanaasulin dadku iyaga xamar iyo jibuuti baa u lugayn doona somaliland laguma soo eedayn madaxweyne ka horreeyo dhul madaxweyne ganacsina laguma soo eedayn madaxweyne ka horreeyey waxaan leenahay mudane madaxweyne gobolku waa gobolkaagii waa waddankaagii oo dadkaad madaxweyneha ahayd baanu nahay usoo dhowow gobolka marka ugu horeysa mudane madaxweyne waxaa lagaaga bartay ama lagugu yaqaanay nin go'aan adag marka mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay ganacsatada reer somaliland ha kuu sinaato shirkadaha khaaska ah ee ka shaqaynaya dalka ka hawlgelayana inaad shaqa joojin ku samayso mudane madaxweyne ma qurux badna mudane madaxweyne waxaanu ku leenahay diyaaradahaas faraha ka qaa nimankaa ganacsatada ah waa niman dalka wax kusoo kordhiyey shaqaalo fara badan kusoo kordhiyey mudane madaxweyne ma fiicna inaad siyaasadayso wax walba qodob waa safarka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi qodobna waxa weeye ganacsiga dalka sida diyaaradaha wixii la mid a inaan la siyaasadayn waxaan leenahay madaxweyne maanta burco way midaysan tahay bari iyo galbeed ma leh dadka jooga waa dad walaalaa waa dad midaysan waa dad dhibaatada iyo wanaaguba wada saameeya annagu haddaanu nahay madax dhaqanka gobolka ganacsigaah waanu ka xunnahay dhacalqaladeeyey la siyaasadeeyey faraha laga qaadaa baanu jecelay rabnaa qodobka labaad safarka madaxweynuhu maanta ma aha safar siyaasiya maaha laakiin waa safar shaki baan ugu arkaa raygii kaga dhiibanayaa fikirka diyaaradaha ee maanta bulshada gobolka tog dheer ay ka hadlayso loo soconaa inay diyaaradahan in muddo ay xanibnaayeen wadahadalkoodana uu socday haddii xukuumad tahay iyo haddii ay shacab tahay iyo haddii ay saladiin tahayba in badan la daba socday oo si diyaaradaha xayraadda looga qaadi lahaa haddaba waxaynu la wada soconin shalay inay arrintaasi dib u dhacday oo diyaaradihii lagu sii jadiidiyey xayraaddii halkii shacabku uu ku hamiyayeen diyaaradaha laga qaado xayraadda haddaba ka shacab ahaan iyo karaagti ahaan baan waxaan qabaa mudane madaxweyne adigoo ah dee garwadeenkii ugu sarreeyey hogaanka dalka in maanta go'aanka ka qaadista iyo kusihayntaba labadaba adigaad marka waxaanu ka codsanayna madaxweynaha in shirkadaha diyaaradaha waxa weeye fala dubay iyo erabiya in badan bay maaratay ay xinaayeen madaxweyne marka waxa weeye in badan baad ballan qaaday madaxweynahana dee haddii madaxda ballan laga waayo wax aad xun weeye marka waxaanu waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu ballankiisa uu rumeeyo dadkan oo sida